farxadda iyo fursadaha ciidda carafo ay kulansatay ma ahan mid qiyaas leh. Xogsato badan ayaa caasimadda u yimaada inay ka faa'iidaystaan shaqooyinka ugu badan ee xilliyadan oo kale muhiim u ah bulshada. Maxamuud Tifow waa 40 sano jir, 10 sano ee la soo dhaafay ku shaqeysanayay xoolo qalista, wuxuu safar qaatay hal maalin uu kaga soo ambabaxay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu u soo galay Muqdisho si uu u helo fursad shaqo. Waxaan u imaaday arrafada ciidda iyo malfaraha inaan xoolo qalo ayaan inta u imiday. Marka alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin, xoolo waa noo dhoobay yihiin, ciidda ciid barakaysan Allah ha nooga dhigo. Marka shaqadaasaan u imiday xoolo qalowga, markii hore wax yaraan iskaga qalaynay, laakiin maalmaha oo ciidda oo arrafada adiga ilaa 20 ilaa 15 intaasaan ku qadnaa neefka eriga. Waa badan yihiin maasha Allah, waa badan. Hadda ilaa ay waxaa laga yimaaday meel yaraada saar saare ilaa ay Johora laga yimiday. Marka intaasoo dhanna waa iska soo iidaysa tageen, waa soo shaqo tageen. Asxaabaan aniga isa soo racna waa jiraan, haa, ilaa iyo 25 ay dhan yihiin inaan ciiddan ka faa'iidaysanno ayaan u soo baxnay. Qoyskiisa oo ku nool Baladweyne ayuu rajaynayaa inuu u laabto markii ay u idlaadaan xoolo qalista, wuxuuna xusay in markii la eego tiradooda ay ka badan yihiin ragga xoolaha qala ee ku sugan suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Dayniile. Maadaama ay yoomal farax tahay, waaba ka badannahayba annaga, ayagana xoolaha waa ka badan yihiin. Sidaas darteedo intaas waa aan isku faansannaa. Waa labada maalmood oo ciiddo okay aan isku nahay. Waxay ka dambeeyeen suuqooda ay joogaan, nin walba meeshuu ku yimid uu aadaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo ilaa iyo 15 maalmood bisha aan ku laabanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Si la mid ah, Xuseen Kuusow Yuusuf oo 38 sano jir ah wuxuu ka yimid deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana safar uu sanadle u soo galo Muqdisho marka la gaaro bisha Carafo. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waxaan ka imaaday tuulo la yiraahdo Qalimow. Safarka Muqdisho inaan soo aado waxay u dhalay waxay tahay maalmihii farxaddan ku jirnaa. Marka shaqadii ariga qalaayga iyo maahan shaqo badanaa ka jirto, maalmihii hore raqiisa xoolaha lagu qali jiray. Marka hadda xoogaa maadaama ciid tahay shaqada kore u kacday, suuqa aad u fiican yahay. Wuxuu rumaysan yahay in fursadaha xoolo qalista ee caasimadda inay tahay mid u sahlaysa inay helaan dad badan oo ay markaasi u qalaan xoolaha. Ilaa 7 ayaa u qorshaysan inuu ka sii shaqeeyo Muqdisho, kadibna uu ku laabto reerkiisa. Ilaa iyo isbuucan ciidda oo lagu jiro waxaan jeclahay inaan Muqdisho aan kala laabto ilaa ciidda ay kasoo dhammaanayso aan joogo, kadibna aan rabaa beerihii inaan iska sii aado. Hadii Ilaahay idmo hilibkii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo wixii hilibka aan ka aruursado iyo lacagtii iyo badarkii iyo meelahaan ka jajacbursado inaan ilmaha ursi laabto. Maadaama dalabka xoolo qalista uu badan yahay, wadajir ayay Maxamed Cali oo ku nool Muqdisho iyo kuwa la mid ah ula dhinac shaqaystaan xoolo qalayaasha safarka u soo galay caasimadda. Laakiin goobaha sida gaarka ah loogu asteeyey in xoolaha lagu qolo waa caqabad keliya oo ay wajahayaan. Waan ugu yeelay because hadda nina kawanka sufuran yahay, neefka wuxuu karaa $3, ninka qalayga wuxuu rabaa lacag, uu rabaa gabadha bacda keentay lacagay rabtaa. Waa dhowr muraajaco iskor saaran, hadda si waa 15 ugu koreyso neefka, 15 ugu koreyso, 10 ugu hooseyso. Inta laga gaarayo ciidda kale, Tifow iyo saaxiibadiis waxay sida caadada ah dib ugu laaban doonaan shaqooyinkii kale oo ay ku xoogsan jireen iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen si ay markaasi reerahooda ugu soo dhiciyaan masruufka.